degmada Siyoog halkaas oo haatan wixii ka dambeeya ay dadka xoolo dhaqatada ay ku nool degmada Oog iyo Nawaaxigado ay ka heli doonaan daawooyinka kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee loo qabanayo xoolo dhaqatada kala duwan ee degmada Siyoog. Munaasabadda furitaanka xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Oog waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha ku-xigeenka waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka degmadaasi Oog. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay sidiwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Siraar, Cali Caalin Ducaali, maayorka degmadaasi Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bareyse, iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Oog waxayna si weyn u soo dhaweeyeen xaruntan cusub ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay uga furtay degmadaasi Oog. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu xarumihii daaweynta ee gobolka Siraar aynu kicinno. Daawooyinkiina waan la wareegnay, xarumihiina insha allah way shaqayn doonaan. Bulshadana waxaan ugu sheegaynaa inay ka faa'iideysan doonaano ay dawadii ay gobolba ka heli doonaan insha allahu. Waxaanu ku talagali doonaa insha allahu inaanu degmo kasta aanu gaadhsiin doono dawada anagoo kaashaynaa wasaaradda. Marka insha allahu waxaan rajaynayaa inay dadku ay ka faa'iideysan doonaan. Dawadiina waan la wareegnay tii caynaba iyo tii Oogba. Hadda waxaan la wareegnaa dawadii Oog. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bulshadana waxaan mar walba ku wacyigelinaynaa wixii ay dareemaan inay nala soo socodsiiyaan xarumaha caafimaad ee loo furayna qolo waliba ay si eeda uga faa'iideysato ay u yimaadaan. Waxaa halkan loogu keenay dawo noo keenay agaasimaha ku-xigeenkii waaxda caafimaadka. Marka dawadan in doora ayaanu u baahnayn, maanta gurigayagii baa naloogu keenay. Kolley halkan waxaweeye guriga canalulada la dhigay ee farmasiga looga sameeyey si wanaagsan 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 oo sharaf leh baa nuugala wareegnay. Dhakhaatiir ku filanina way noo joogtaa. Maanta dib looma doondooni doono xoolo dawadoodo lama odhan doono. Xooluhu way bukaan, bukaan kasta oo ka jira deegaankan halkan baa lagu daweyn doonaa Nawaaxigadan Oog. Sidoo kale degmooyinka kale oo dhan dee sidanaa loogu keenay. Maanta gobolkii wuxuu najax ku yahay dawooyinkii xanaanada xoolaha oo gurigiisii loogu keenay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo brogaraamka noo soo samaysay oo uu u horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Surub iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha kuwaaxeedyada ku-xiga ee halkan nala jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dee wax kasta oo maanta adeeg kasta aan u baahannahay waxaan loogu keenay gurigayagii. Meel kasta oo iminka aanu meel fog aanu u doonaynaa ma jirto. Kulli lahaa maqal kulley waxa weeye waxaanu maanta joognaa xafladii furitaanka tiimka xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha degmada Oog looga furayey maaragtay xaruntii. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Siraar, waxa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyaga degmada Oog iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhammaan waxa weeyaan raggii arrintaa ka soo shaqeeyey inay halkani noqoto oo waaxdan ay halkan ka furanto. Marka insha allahu tacaala wasiirku ku mahadsanye, waanu la shaqeynayna maamulaha halkan loo soo magacaabay iyo suduwaa gobolka Siraar waan la shaqeynaynaa insha allahu tacaala. Maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo ka furay qeyb degmada Oog oo aan lahayn deegaanku ah deegaan ballaadhan oo wixii ahay loogu mahadnaqa. Horumarkuna maalinba maalinta ka dambaysa ee uu soo kordhaya. Waxaanu la shaqaynaynaa haddaan nahay deegaanka degmada Oog iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo culimadeedaba in aan qeybtaa loo furay xanaanada xoolaha inay si wanaagsan ay u keenaan iyaguna xoolaha xanuunsanaya iyo wixii dee xanuunee mar walba kusoo kordha sidii aan iyaguna dadweynaha og sidii ay dawooyinka ama farmasiyada yaalla ay odhanayaan tii xoolahaysi ay iminka wixii ka dambeeya ay la soo xidhiidhaan qeybtaa cusub qeybtaa loo furay baan leeyahay degmada Oog xanaanada xoolaha inay la soo xidhiidhaan. Dhammayntiina agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Xaamud Cawaale ayaa sheegay in xaruntani ay u adeegi doonto dhammaanba xoolo dhaqatada kala duwan ee degmada Oog. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan doonaynaa inaan furno xaruntii degmada Oog. Anagoo ka socnaa wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee heer qaran, gaar ahaan
ahaan qaybta caafimaadka xoolaha. Waxaan doonayna halkeena ku wareejino ugu horeyn dawadii xoolaha loogu talagalay ee kala duwanayd, iyadoo lagu saleeyay muxuu ahayd xanuunada degal fadhiga ee ka jira deegaanka og. Waxaa halkan kala duwanayna maxaa waxa jooga isduwihii guud ee gobolka Saraar iyo maamule cusbaa ee isagana loo soo magacaabay iyo dhakhtarkii degmada muxuu hayday iyo maayarkii degmada iyo dhakhaatiirtii kale muxuu hayday degmada iyo odayaashii iyo ganacsatadii muxuu hayday degmada. Dee anaga wasaarad ahaan waxaanala shaqadeed waxay ahayd muxuu hayday gaar ahaan waaxda caafimaadka inaan ka shaqeyno inaan deegaanka xoolaha ku nool caafimaadintooda iyo ka warhayntooda. Deegaankana dhakhaatiirtiisa waxaa la gudboonaa muxuu hayday inay kasoo warbixiyaan kolba xanuunada ka jira deega fadhiga degmada iyo gobolka gaar ahaan. Halkan waxaa kugu wareejinaya muxuu hayday isuuya maamule dawadii aan idinku soo wareejinay ee aan keenay xarunta caafimaadka xoolaha aan keenay daas muxuu hayday oo ka kooban 7 item ama 7 nooc. Muxuu hayday maayarkina dee wakaasoo markhaati ku yahay uu arkaya isaguna muxuu hayday dawadii uu arkaya naga gudooma. Waxaa markaa ku wareejinaya muxuu hayday odayga magaalada duqa magaalada Jaamac Boodacadee warbaahinta qaranka Somaliland.